wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxay kormeer kala duwan ku soo mareen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee gobolkani Awdal. Kormeerkaasi kadib waxay wafdigani kulamo la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, halkaasoo ay warbixino kala duwan kaga dhageysteen mas-uuliyiintaasi. isagoo wasiirkii wasaaradda caafimaadka isla markaana waxaan mar labaad mataqaanaan runtii ugu hambalyeynayaa sidii ballanqaadkii uu ii ballanqaaday ahaa intaana isbitaalka iyo handicaps kala noqday inay wax loogu rehabilitation loogu sameeyo. Runtii isbitaalku wuu iska wanaagsan yahay. Capacity-ga isbitaalku waxa weeyaan ilaa 250 sariirood ayaa sariir u yihiin. Waxaa la yaab leh barjadka loogu talagalay nutrition-ka qofka iyo hadda wixii la hayo xaaliyan aad bay u kala fog tahay. Waxaa lagu baysgareeyey 100 ilaa 130 sariirood ayaa lagu baysgareeyey markaas, laakiin serviceka ka socda awi ayaa wuxuu soo jiitay inay matala safarkii ugu horeeyay wasiirku inta kursiga uu maxaadi uu joogo maanta uu gobolkii ugu horeeyay soo baxo farxad gooniya ayay runtii annaga noo tahay. Aad iyo aad baan sacaadada wasiir kugu soo dhoweyneynaa gobolka, iyada oo goor gaabo waqtigeed gaaban weeyaan, waa waqti dambe kolley detraag iyo safarna waad soo marteen. Hadalkana kolley wax badan waynu soron doonaa. waana ku mahadsantahay soo dhoweynta wanaagsan iyo sida fiican inanooga hor yimid ina noo qaabilay. magaalada Boorama ahaatiin iga tagtay ubanahay anigu waxa weeye dadka dhankaasiga sada baxduma lihiin. waxa weeye waxaan jeclahay inaan waxa weeye insha allahu tacaala sida ugu quruxda badan leh aan ula shaqeyno wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee dalka oo dan ka jira. waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.